دوان أيام مدحوين حسن شيخ محمود أو أه مدحوينها جمهورية فدرال كصومالية وحو حلكي كقاضي عبد قادر علي ديجا أو أه أفاين كمدحتوية الصومالية في الصومالية عبد قادر علي ديجا وحو مددير كسور دحجري حولها دولة إسبوع كمد أه شقالها مهم كأه في الصومالية بل سحل كقاضي است ديجا وحال السعودي دعوين أن عادي أهين أو لحري سيد أو إسبوع أولاد اغمي أمر كحل تاس أو سوين أو جيابي سيبول xilka kaadista cabdikaadir cali dige waxaa la socday magacaabista afhayeen cusub cabdiraxmaan xudayfi oo la filayay inuu si rasmi ah u qabto xilkaas madaxweynaha ayaa si cad u soo saaray amarka xilka kaadista iyo magacaabista afhayeenka cusub isagoo u muuqday mid doonaya in isbedel lagu sameeyo hogaanka warbaahinta madaxtooyada si loo horumariyo xiriirka dowladda iyo bulshada in kastoo xilka laga qaaday cabdikaadir cali dige ayaa la arkay isagoo weli si caadi ah ugu dhex jira madaxtooyada siina wadanaya shaqadiisii afhayeennimo talaabadan ayaa noqotay mid ku cusub siyaasadda soomaaliya waxaana ay abuurtay su'aalo badan oo la xihiira sida uu ku suurtogalay in qof xilkiisa laga qaaday uu weli sii wato shaqadiisa waxaa xusid mudan in dhaqanka noocan oo kale ah uu muujinayo khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dowladda gaar ahaan madaxweynaha iyo shaqaalaha hoos yimaada madaxtooyada dige ayaa u muuqda mid dhagaha ka furaystay amarkii madaxweynaha taas oo wiiqaysa awoodda madaxweynaha iyo maamulka fila soomaaliya dhacdadan ayaa waxay muujinaysaa in warbaahinta dowladda aysan si buuxda ugu jirin gacanta madaxweynaha waxaa <muchat> horay u jiray in tifiga iyo raadiyaha dowladda ay la wareegeen kooxo gaar ah oo ka tirsan dowladda gaar ahaan kooxda alcadaala taas oo sii yaraysay awoodda madaxweynaha ee ku aadan sida loo maamulo warbaahinta dowladda haddana waxaa muuqata in cabdikaadir cali dige uu isna dhinaciisa la wareegay maamulka beejka filla soomaaliya isagoo ka hor istaagay madaxweynaha inuu si buuxda u maamulo kaybaha kala duwan ee warbaahinta madaxtooyada marka la eego xaaladda xilligan waxaa cadaatay in madaxweynaha uusan awood buuxda ku lahayn maamulka madaxtooyada taas oo ah arrin welwel leh dhowr iyo toban bilood oo keliya ayaa ka hartay muddada xil haynta madaxweyne xasan sheekh waxaana muuqata in khilaafka iyo isqabqabsiga gudaha madaxtooyada ay saamayn ku yeelan doonaan kartida madaxweynaha ee fulinta qorshayaashiisa siyaasadeed dhacdada la xiriirta cabdikaadir cali dige oo shaqadiisa sii wata in kastoo xilka laga qaaday waxay si qotodheer uga turjumaysaa mushkiladda haysata dowladda federaalka soomaaliya ee la xihiirta isku milanka awoodda iyo loolanka hoose ee ka dhex jira madaxtooyada waxay sidoo kale iftiiminaysaa baahida loo qabo in la xoojiyo maamul wanaagga iyo kala dambaynta si loo xaqiijiyo in dowladda soomaaliya ay noqoto mid u shaqaysa danta guud ee shacabka soomaaliyeed halkii ay noqon lahayd mid u adeegta dano gaar ah oo laga dhex wado xarunta ugu sarraysa dalka dhacdooyinkaas waxay sidoo kale muujinayaan in hogaaminta madaxweynaha ay u baahan tahay dib u habeyn iyo in la sameeyo isbedel dhab ah si loo soo celiyo kalsoonida shacabka iyo shaqaalaha dowladda taas oo muhiim u ah dhismaha qaranka soomaaliyeed xilka kaadista cabdikaadir cali dige oo ahaa afhayeenkii fila soomaaliya iyo magacaabista cabdiraxmaan xudeyfi ayaa noqonaysa dhacdo kale oo muujinaysa loolanka awoodda iyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxtooyada soomaaliya cabdikaadir cali dige oo hore xilkan uga riixay cabdikariim cali kar ayaa mar kale kulug yeeshay xaalad siyaasadeed oo adag isagoo hadda la sugo sidii uu uga jawaabi lahaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud si loo fahmo xaaladda hadda jirta waa muhiim in dib loogu laabto dhacdadii hore ee cabdikariim cali kaar cabdikariim oo ahaa mas-uul ka soo jeeda beesha murusade ayaa ku magacaawnaa xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada soomaaliya ka hor intaannu xilkaasi la wareegin cabdiqaadir cali dige dige ayaa xilkaas kaga xoogay cabdikariim taas oo keentay inuu booskaas noqdo mid lagu loolamo si kastaba ha ahaatee markii dambe dige ayaa si buuxda ula wareegay xilkaas isagoo la yimid awood iyo saamayn cusub oo ka dhex abuurtay madaxtooyada dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in cabdiraxmaan xudeyfi loo magacaabay xilka agaasimaha warfaafinta madaxtooyada isagoo lagu bedelay cabdiqaadir cali dige balse sida hore u dhacday markii cabdikariim cali kaar laga riixay xilka hadda waxaa muuqata in dige uu mar kale isku dayayo inuu xilkaas haysto isagoo iska dhegatiraya amarka madaxweynaha dhacdadani waxay mar kale soo celisay sawirka loolanka awoodeed ee dhexyaal madaxtooyada iyo sida ay u adag tahay in la fuliyo go'aamada madaxweynaha haddii aysan jirin taageero ballaaran oo ka imaanaysa dhinacyada kale ee dowladda loolanka dige iyo kar wuxuu sidoo kale iftiiminayaa saamaynta qowmiyadeed ee ku lammaan siyaasadda soomaaliya cabdikariim cali kaar ha oo u dhashay beesha murusade ayaa xilkaas lumiyey markuu la kulmay cabdikaadir cali dige oo ka soo jeeda habargidir hadda iyadoo loolankaas uu mar kale soo cusboonaaday waxaa muuqata in awoodaha qowmiyadeed iyo danaha siyaasadeed ee beelaha kala duwan ay door weyn ku leeyihiin magacaabista iyo xilka kaadista mas-uuliyiinta dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo la xiriirta sida uu xalin doono arrintan xilka kaadista iyo magacaabista cusub ee afhayeenka madaxtooyada waxay noqon doontaa imtixaan e ya u yaal awoodda madaxweynaha ee ku aadan sugidda kala dambaynta iyo xasiloonida gudaha madaxtooyada waxaa si weyn looga dhowrayaa talaabada uu qaadi doono madaxweyne xasan shekh taas oo noqon karta mid go'aamin doonta mustaqbalka hogaaminta fila somaaliya iyo sida ay donto, da. Da e sida u sii socon doonto hanaanka maamulka warbaahinta dowladda xaaladda khilaafka ee hadda ka dhex aloosan fila somaaliya ayaa ah mid muujinaysa sida loolanka awoodda siyaasadeed uu u saamaynayo xasiloonida maamulka abdikaadir cali dige oo markii hore ka riixay cabdikariim cali kaar ayaa hadda mar kale isku dayaya inuu xilka ka riixo cabdiraxmaan xudayfi oo dhowaan loo magacaabay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada isku deygan cusub ee dige wuxuu muujinayaa in kibradiisa siyaasadeed iyo awooddiisa xihiirinta ay weli ku filan tahay inuu ku sii haysto booska uu ku fadhiyo in kastoo madaxweynaha uu si cad u sheegay in xilka laga qaaday khilaafka noocan oo kale ah wuxuu abuuraa isbarbar yaac iyo kalsooni darro ka dhex jirta hayadaha dowladda gaar ahaan filla soomaaliya oo ah xarunta ugu sarraysa dalka tani waxay sidoo kale si toos ah u saamayn kartaa xiriirka dowladda iyo shacabka maadaama bulshada soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay arkaan hoggaan leh awood iyo karti ku filan oo dejin kara go'aamada muhiimka ah madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda wajahaya caqabad siyaasadeed oo culus wuxuu ku kasban yahay inuu si deg deg ah u xaliyo khilaafka ka dhex jira maamulka madaxtooyada si loo adkeeyo awoodda iyo sharafta xafiiska madaxweynaha talaabooyinka uu qaado waxay noqon doonaan kuwa isha lagu hayo maadaama ay si weyn u saamayn doonto kalsoonida bulshada ee ku aadan hogaamintiisa madaxweyne xasan sheekh wuxuu leeyahay laba doorasho oo waaweyn midda koowaad waa inuu ku adkaysto xilka kaadista dige oo uu xaqiijiyo in cabdiraxmaan xudeyfi uu si buuxda ula wareego shaqada agaasimaha warfaafinta tani waxay calaamad u noqon kartaa in madaxweynaha uu weli gacanta ku hayo maamulka fila somaaliya doorashada labaad oo ah tan ugu adag waa inuu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo labada dhinac si loo ilaaliyo xasiloonnida maamulka balse tani waxay noqon kartaa mid dhaawac ku ah awoodda iyo sharafta madaxweynaha khilaafaadka noocan oo kale ah wuxuu dhaawac weyn gaarsiin karaa dowladnimada soomaaliya marka hogaanka sare uu ku mashquulo loolanka gudaha waxaa meesha ka baxaysa diiradda lagu saari lahaa arrimaha muhiimka ah ee dalka ka jira sida amniga dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada khilaafka ka dhex jira madaxtooyada wuxuu kaloo abuuri karaa jawi ay ku adag tahay in la gaaro heshiisyo siyaasadeed oo muhiim ah taasoo sii murjin karta xaaladda dalka intaa waxaa dheer khilaafka fila soomaaliya wuxuu sii adkayn karaa in la helo is-afgarad siyaasadeed oo dhex mara beelaha iyo siyaasiyiinta kala duwan ee dalka markii ay isku dhacaan mas-uuliyiinta sare ee dowladda waxay abuuri kartaa kalsooni darro iyo xasaasiyad siyaasadeed oo ka dhex dhalata beelaha taas oo markeeda horseedi karta sii kala fogaanshaha bulshada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh wuxuu wajahayaa xaalad uu ku kasban yahay inuu qaado tallaabooyin go'aamin doona mustaqbalka hogaaminta fila soomaaliya haddii uu ku guulaysto inuu xalliyo khilaafka dige iyo xudeyfi waxay noqon kartaa talaabo wanaagsan oo muujinaysa inuu yahay hoggaamiye adag oo go'aan qaadan kara hase yeeshee haddii xaaladda la sii daayo oo khilaafka uu sii socdo waxay dhaawici kartaa awoodda uu madaxweyne xasan sheekh ku maamulo dalka inta ka harsan muddo xileedkiisa waxaa sidoo kale muhiim ah in madaxweynaha uu fahmo saamaynta siyaasadeed ee ka dhalan karta tallaabo kasta oo uu qaado sidoo kale waa inuu diyaar u ahaadaa inuu la tacaalo dhaleecaynta iyo iska caabinta uga imaan karta dhinacyada kala duwan si loo xaqiijiyo in dowladda federaalka ay u adeegto danta guud ee shacabka soomaaliyeed khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira filla soomaaliya gaar ahaan loolanka u dhexeeya cabdikaadir cali dige cabdikariim cali kaar iyo cabdiraxmaan xudeyfi wuxuu ka tarjumayaa mushkiladda ka jirta maamulka dowladda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa hadda lagu eegi doonaa sidii uu uga falcelin doono xaaladan adag go'aamada uu qaado waxay saamayn doonaan mustaqbalka siyaasadda soomaaliya iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonnida iyo wadajirka dowladda madaxweyne xasan sheekh wuxuu leeyahay wakhti yar oo uu ku muujiyo awooddiisa hogaamineed si loo xaqiijiyo in dowladda federaalka ay sii wado howlaha muhiimka ah ee dalka iyadoo laga hortagayo khilaafaadka iyo isqabqabsiga hoose ee ka dhex jira madaxtooyada waxaa lama huraan ah in dowladda federaalka ay hesho hoggaan midaysan oo awood u leh inuu dalka u jihayo dhanka horumarka iyo nabadda